qaar waxa la yiri federaalkii waa burburay oo waxay dhahayn madaxweynaha ku xigeen baa la sameynayaa ra'iisul wasaare iyo waxa waa la turay marka federaalkii waa baabay oo mareykanka buu ka baabo adduunka ilaahay waxa u daran doqon adigu moodaysid qof caadi ah asaguna aan is ogeyn inuu doqon yahay halkaan aan kala hadalnay waxaan leenahay war madaxweyne ku xigeen war wax loo qalma maaha waxaan leenahay war sidii hindidii adigu kiliyada hagalano kursiga aaginin hasiin war adoo marxuuma xataa isaga fadhi adoo marxuuma bal isaga sii fadhi maya maraykanku kala noqonayna maraykan war maraykanka maqabi baa isdagaalay maraykanku ma dal kale aamin baxayba maraykanku formanfaiba war calaankan calaanku dhalay cagaha saa sare ee haddii aa la ku reeyay boodhiga canameylaha iyo matoorka waa canameyle uu saaran yahay matoor haddii aa la ku reeyahay lg baa saaran war waxaan see yeelna ilaahay baa naleh see yeel haddaa la hadashidna adiguu may ku qaadeen may sida ma سبحان الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قبل ما أنتوا حكوا دول استعجل قدوا بعد أفر بدن أيام نويا لما أنت قدوا بكم دول استعجل وحوي مرحوم كي يجد النار أو حري إن خد بيت شيدني هذا الله ودر دول استعجل وحير هذا الله هلين بي أيام أسكوب بريء أيام أسكوب بريء وعن ربنا دول استعجل سيدوك الله حدول استعجل دونا aran chan iyo garow waatilay ka xayay gudi loo saaray oo la war umada dhunta oo qafuga halka xaaladooda ku dambeysay waa dul istaagi doona sidoo kale waxaan dul istaagi doona nimankii saaq ahaa ilaa horgal kama quustaane horgal niyu a niyu haddaa horgallo ina cambaashay ina kore haddaa ogeyda indhaindhayo horgal cusub ay dhac ku sitaan bac oo ay hargeysa dhex qodoqsade waa mid cusub oo niyu ah asagana waa ogeysiin doonaa waana dul istaagi doonaa sidoo kale waxaan ka marnay inaan qoyaan ku dul istaagi doonaa saamilayda siyaasadda soomaaliya ra-iisul wasaarayaal hore madaxweyneyaal hore wasiiro hore guddoomiyaal baarlamaan hore ayaa gaashaanka u daruuray inaan wax ka soconayaa jirin xaaraantii xasan iyo dhowrka qof oo meesha isugu yimid oo xasan ka saxiixday muddo korrin hadday noqoto hadday mid federaal noqoto hadday mid baalki noqoto marna midna inaan la yeelayn dastuurka in la baal maro ay khalad tahay looma dhammana la leeyahay siyaasiyiintaasna waa dul istaagayay aragtidooda aan ku hormaro qodobkayga koowaad ee muhiimadda aniga shaksiyan ii leh oo aan ku hormarayo waxa weeye meeshii hargeysa ahayd isaaqu ileen wejigaa diiran oo waa dad balwad ka dhargayo ma xishoodaane maraykan bay waxay ka soo kaxaysteen halkaa qofkayda kaga muuqda oo aan calaamadda guduudan saaray ee bidaarta leh aan idin baro magaciisa waxaa layihahdaa raage garaad cabdiqani baa dhalay wuxuu ilmo adeer laxmiya yihiin libaax iyaga weyn halgamaaga iyaga sayidka maanta nool garaad jaamac garaad cali xafidullah bay ilmo adeer yihiin isaaq baa inta qayiray baa la yidhi maxaan samaynaa saa la yidhi garaad jaamac waxay baxsan yihiin u yeera aan annaguna garaad ka dhiganne oo ma garaad isaaq buu noqonaya walaalyaalo hargeysay keeneen asbuuc ka bacdina waa lagu caanashubayaayo garaad inuu yahay waa lagu caanashubaya markaa idin leeyahay war dadkaan isaaqa lagu leeyahay waa dad marna qaadiraysan marna marqaasa markaa idin leeyahay bal adigu ka sheekee garaadka isa dhulbahaante oo lagu dooranayo hargeysa muxuu yihi bal yaa bal yuu garaad u noqonaya yaa ka qaadanaya muxuu u samayn karaa muxuu tari karaa ina cambaashi wuxuu tari waayey miyuu tari karaa haddii hala ku horo yahay ina koore wuxuu tari waayey miyuu tari karaa dhaindhaa dhaama inadha wuxuu tari waayey miyuu tari karaa bal isaaqu inay dad waalwaalan oo maskixiyan u xanuunsan yihiin aqliyadoodu waa kuwa kharashka gelinaya qofkaas bidaarta leh ee ay kasoo kaxaysteen homeleska ay kasoo kaxaysteen meesha ee maraykan inay ku caanashaan oo dhahaan garaadka yagii baata garaad dhulbahantaata dhulbahanta wax kaa weydiinayn aqliyada aniga ku fakeray baa uga sheekaado waxaas waxaan nahay dad waalwaalan ishayaan ba dad waalwaalan baa ishayna oo isdagaalayna ilaahay amarka dad waalwaalan la dagaalamayaana ilaah anaga hana waali ilaah ayow dad waalwaalan baan la dagaalamaynaaye bal anaga hana waali bal macnaha wiilkaa soo kordhin doono soomaaliyey bal isweydiiya macnaha uu soo kordhin karo qof homelaysoo soo kaxaystay oo la yihi garaad baa tahayo booska garaad jaamac baad nuugu jirtee muxuu kuu soo kordhin karaa hun ma haysto ina cambaasho kale maa taytal ma haysto ina koolo kale maa bal muxuu usoo kordhin karaa dadkaa wey waxaan la dagaalamay dadkaa wey dhulbahantow waa idiin sii sheegay
اسمعك بعدنا اسوي يكون عن شويه هبر يساق هبره يساق هبر يكون عن شويه عيال اركيسان لكن ده احنا يلا يا دما واحد خدقينا ماها واضح ان يلا واضح يلا يانا ماها ده ماشي انت انت على انا جيت وقت الغبو انت انا غبا انا جيت وقت ماشي حسام مري مرك كويس ولا ميديا كغدي لكن الله يا يساق مقعا قرا جامع قرا علي اسك داي مور اد مقيس سوق عدا مور اسوق عدا مقيس عجب بالك رميسان عجب اللي باحها مجد عيسى يفركي سبك الفقادة انت صاني دلائي قولوا بكاس هل قاسدان كيف قد بيا قولوا بك الله لأدول استاقا يوحا ويه مرحوم كي يوولي بقية ذا النار با حلاي حلينا ماشي كوي كلا كهل ليين بيعيانو كهلين بل انا كوهر مرو كلمته مرحوم كي يري أسانو كدولة يوله ملحوينها يكو حجين هدان نغضو محا باع يمريكا نوكانا يكو حجين هدان نغضو كركو كوغو ما دا كركو كوغو دوقنما إلهي ودي بي فروينا و واك هذاك سيبل انا دغيست قار وحا لا يرد فدلالكي وا بربري او وحاي دهن مدحويني يكو خيغان با لا سمينيا في الوزاره اي وحا وا لا توريا marka federalki wa baabay oo mareykanka buu ka baabo saw kuun mareykanka oo adduunka federalka ugu weyn ee lagu dayday Soomaa ma baran minister beeli soo mudahweyni iyo madaxweyne ku xigeen malaha waxa uu ku leeyahay mareykanku waa federalism waana madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen war mareykanka badagaas ka jira ka dhacay midad aan aaminsanayn baa jooga ha mareykanka garaadi war aadiga beel ninkaan xasana beel bi madaxweyne uu yahay ama talaafsa uu fadhiya nacal la gudub dheer ba kugu yeele waxaan nacaska nacas ku dhalay say waxa uu sheegnaa war heede bahashan aad kursiga ku fadhidid iyo siyaasada Soomaaliyaba rag baad dajiyay waxa loo dajiyay dadku waa isdagaalay lama leh cidna ma heshiin la isma aaminayo qoro kasta kursigeeda inay ku caliyo qubto oo aaminto qoro kasta kursigeeda inay ku caliyo qubto oo ay ku qancado aaminto ayaa awoodaha loo simay la isla dhiyaatay madaxweyne ku xigeen saaf weydiye madaxweyne ku xigeen mareekanka ma taqaana la yaqaan madaxweyne ku xigeen waxa isticmaala ninka hadda fariintan soo waariday Ismaaciil Cumar Geela isticmaala Ismaaciil Cumar Geela waxa uu ku taqaana saaf baad weydiinaya Ismaaciil Cumar Geela madaxweyne ku xigeen isma taqaanaan ma taqaanaan sawta shaqo ma qabto awood ma leh habar bo ayaasiyo magacaabi karo ayaasiyo magacaabi karo war heedha waxaan arki jiray waxaan maqli jiray hindida markay gaajoodaan kilidooday gataa war bal qofkaan adigu saa us sabirka sabir ku dhalay ee kursiga uu ku fadhiyay ninka u saxay ka waraado maxaa tiraadaan ilaan ilaan dhawli waatare qofkaan sabirka bal kursiga asagu u fadhiyay oo aan leena war iska dhig war awooda isticmaal aw walahi hadda ka baxdo kursiga uu xulay hawiya hawiya qaata qaata kursiga ku xigeen baan qoray madaxweyne ku xigeen marqaba qof kaliyiisa gadaraya kala sidii wuxuu usan ugu soo qaadaya mareykan mareykan beela isdagaalsan ma joogan dadka aas aaminsanayn ma joogan waa wadan aan weli dagaal soo kala dhicin annaga 4.5 ka waxaa loo keenay calaanka war calaanka wareed oo wax yaa luqad yaqaana wareed ma ariyaal ogaadeeno wareed ma ariyaal waxa luqadeedu u turjume meeshaan kala hadlayo fahansiye wax la fahmaye luqad aan ku hadlana ma qaan iimaanka Allah ka qaaday waa ma aga qaldan Ethiopia ma qaadan kula dilahay war ogaadeeno waxa luqada u turjuma idinka ay fahmayee war fahmay waxa uu sheega wadankaani inuu kala iska soo baxay la islaayay Soomaaliye saamisanay 4.5 kum ha keenay waxa keenay in gudoomiye baa raar raaxay qaato in diyaal ku yiri zaada qaato ama madaxweynada qaato ama awiye madaxweynada qaataan saa loo kala fariisto dirku xugeenka qaato maxaa keenay is aamin darak inta aan is aamin sanayn awooda la qaybsado wuxuu ku leeyahay madaxweyne maraykanka kugu noqonayna ilaahayow aan doqon nagaadeeyay ilaahayow aan doqon wax noogu daray haddii toosin lahayna adigii may ku soo qaadanay adigii ku jawaabaya bal qof aad toosinaysid oo leedahay war sidaan ka daayay sidaan samee oo adigii maxaa igar waa doonti nabi muuse xabaaray nabi muuse calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u yimid mid doqona oo ilmo adeer yihiin oo nin halanayo si wariyaha ka deg waa diiday
نيكي ودربا حكرفت نيكي وادنت نبي موسى واعر روادونت وار ريادي وار ريادي نيكي ولا غلو وار نيكي دلي ما عندي دمبه بوكيو حدا ميد كلا سيرن هي ويم وريا كدغوي نبا يقاشا نيكي دلي سوق لا ورايو شايف في فرشي وريا موسى شراكي هرد شي كان ما يدي شرفته امرك يقول لي دقنا موسى حبار هكا سكتي ما عندها صحابار ودقنا يلا كوما نحريستي دقنتي وقتنا حد وحان لنا والحمسو اودا الحيسو كسوق لي ملائكه وكان قولنا محكرت حسن حسن محكرت انت كو سوق حتى بعد وريت اي غارسيه وحا مسكين كان مسكين كدار 10 ديرلي وداي وا ما عرفتش اني باورت على ميلها لو جري غرف كو عن ميلي لكن مطور كسارن بقى وحيا مطور ماركيد بقى سارن والله بالله تلاقي واحد سارن معك ويري إلتي بقى سارن إلتي مطور كإلتي قلي سارن يا أخي إلى هيو إلى هيو دوه هنقال إلتي والله بكاس هل كاس لك هجب حي إنت هيا قرسي والله بكاس لك أدري ساقي يبقى أوص لحي أدري ساقي يبقى ويري أحمد قال نار بحال الله يا أحمد قال نار أحمد أنا فاهم يا أحمد أنا أسأل دقل نوكا ما أسأل كدر سيغاسا اسغا نيع اوتورا نيع اوتورا كلمدان كان حنا كو حيحي يا دغيس كلمدان مركزته او لبدا سنه دمه تيرم كلا غانا اما دولته وقتيها سو دمادو وها اا لوغا هادلا وحي اهي وان ان دوران دارت حول هاد الدك سعو دباجسينو لان من كان مسؤولين تاع اما دوله غولاد ها جوجين اما فضل هاد كان جوجين وحي غعمها كويست هبين بي قرن كيسو قران با او قران waxay rabaan bay sameeynaan marka maxaan ka daaleyna xud xudashay iyo shaqaan soo iyo war hoos la isugu sheegay ayay dadkan dad baa haystay maamul goboleedado xubaalkii kuwaas laga ma dago axmedow adiga halmeed ku xusinaya doqol ma tihi xiniyahaagu xiniyo waa dhaafe laakiin dibka ku haysta waxay tahay wax la yiraahdo kursiga ilaahay ku jecelaysi kursiga axmedow maamul goboleedada ka sheekeynaysi iyo madaxda heer federaal ka sheekeynaysid madaxweynaha kursi ku dhago maaneed san dhameysa si watay ma jiro Saciid Cabdullaahi dana fiiri qor qorka ku isku taagan fiiri lafta gara fiiri guudaha oo fiiri Xasan ka fiiri mid kastaahi maaneedkiisa ma ku dhamaaday kadib asaga la keenay wax 15 sano hal magaalo saa u haysta saa oo difaac kaga jiraa la jiraa marka adigu haasku ama adigu ha isku ma hamaahine markii diktatoriyad iyo xukun laga fuqwaayo iyo waxa laga hadlayo maan dhaw dhumo abtigaaba abti abta dhumo khayr laha ku siiyo markii waxa laga hadlayo abti adigu dhumo ha ka sheekayn adiga asuba qaati furay wax shar iyo toosana soo taagan ee qof furo meeshaan geysta waa adiga ee qodhu ee dhuusha ka saar dhuusha ka saar ee kana degaya ee hadaan ka dago cidii walaal is iga dambayeena wax taagan waa adiga umada kala markama marka umada kala ha garaafayn maama goobada kala ha caayn kulli waa niyi madaxweynashan Cabdullaahi Yuusuf markii xukuumada la yeeado Cabdullaahi Yuusuf baadika xamar si loo taageeyo xukunka Cabdullaahi Yuusuf ka horeeyay am inta kala waa soo qaad Sheikh Sharif Hasanki ee adeer ku reformaajo hadda Hasanki hadana inta waa la soo qaad qaadato Cabdullaahi ka horeeyay marka adu haas ku amaahay inta saabta adu ku leeyahay ka baxaya ayuu kugu haysto meesha aan go'seeyay ku haysid ku hayso laakiin umada ka dhumo marka waxa soo baxay ku hadlaysid qolkaasna halkaas aan dhigo qolka ay saddexaad afraad andulu saaray waxa weeye waxa maanta si wada jir ah statement uu saaray sheekh shariif sheekh axmed madaxweyni hore umar cabdishaad ay sagmaake rezaale hore soomaaliya xasan cali khayre rezaale hore soomaaliya Abdul Sheikh Ahmed Yulka Reesare hore Soomaaliya Abdul Mahay Ali Gas Reesare hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Hassan Sheikh Aden gudoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Dr. Abdul Noor Sheikh Ahmed en Abdul Qadir Usabla Ali Dr. Abdul Qadir Abdul Mahamed sagaalka siyaasi ayaa soo saaray statement ay kaga hadlayaan dastuurka dalka ina Hassan Jamin Karim ina awood qaybsiga shaqada lagu balamay ee si wadan ogolaanta miis soo wada fariistay la qaybsaday awooda dalka inaan qof dhihi karin sidaan ma haystaan u bedel inaan dhihi karin sidoo kale in hay'adaha dastuurka qaabilsan oo adiga ku rooyay hadii sharci la keeno
إلي أنسحيان أي مضبطة هاي سيدا اللبضة عن قرار بحرانك إلي شقيان لو يقدي إن لغفق هذا واحكا استوى كيني كرا كريسيا سيد إن لغفق هذا واحكا استوى كيني كرا لو مدى ما أما دالك دادكو إلي كرا تقار أما سيكرا فقادان إنت عاسي سيفا عبو نفسين وحاور غدنا آخرية ماها لكن قضى بضا إنا إذي الشوغة با مهيمة waxay diideen madaxweynaha ku xigeen baad ku yaraalay madaxweynaha diideen laba xisbi baad ku yaraalayna waa diideen oo xisbiyadii in afduub ka dhigo ee laba in walanta lagu xirto laga yahaado laba aan kali waa diideen sidoo kale waxay diideen in dastuurka kor loo laalo dastuurka la dhameystiro ma ka horaysadeen waxay soo dhaweeyeen kaliya dalku inuu aadi karo doorasho wan ma boodo qof kasta soo dhaweeyay intaas ay diideen laakiin wixii waxay kala diideen muddo kordhin wax la yiraahdo muddo kordhin madaxweynuhu hal sano ku tuurtay markuu kuwan halka sano ugu tuurayay asna halba ku tuurtay mandate-ka afarta ahaa ayuu uu ka dhigay shan taasna waa laga diiday cid ka yeelaysan ma jiro xasan sheekh maxamuudow xasan muraafaqow xasan bulaanow ku soo celi afar sano mandate-da hal sano ka tagay saddex baa ku haray ama erka u bood ama dhulka u bood noak station haddaad gelanaariyo siisay ama kaga bedeltay beenbe ku bedelen been intaas baynagaas ka sheekeeyeen dhammaantood isku raaceen kula saxiixan qofkii ugu dambeeya ninkaasna waxaa saaka waraga soo saaray madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo farmaajo waxa uu soo dhaweeyey qodobka la yidhaahdo wanaan wanfood in la aado waa runtii asaga horaa u sheegay wanaan wanfood ba hadduu arko inuu madaxweynayaha usoo baxaysa sababtoo ah waa nin kalsooni ku qaba shacab laakiin gadaal muxuu ka raacyay in laga fogaado wax keeni kara crais iyo looma dhamma in la wax kastoo meesha lagu heshiinayo ay yihiin wadar oo gol bal iska badaa haddii puntland maqan tahay soomaaliya haafkeed hadday maqan tahay warkeed ba iska de laakiin haddii qoor maqan yahay qoor oo hal gobol iyo gobol cidis xukuma hadduu maqan yahay inaysan soconayn buu soo sheegay oo ay tahay wax kala dhantaalaya midnimada soomaaliya intaas halkaasaan dhigay farmaajada waa ka hadlay asaguna sidaan imanka kale u hadlay in uu ogol yahay keliya wanaan wanfood laakiin waxaan la ogolayn asna uusan waxaan wada ogol ahayn asaguna uusan ogolayn intaa wax ka badan aga sugtaa waxa weyn ilmaada horyaalow reerkaa daaroodow marxuumkaas marxuumnimada doqonnima u dheer doqonnimada calaannima u dheer calaannimada demiinnima u dheer war heedhe kuwa la joogow ee aan isku qabiilka nahayow war inta u tagtaan ninka waxuu sheegay nacalaa shaydaan ku yaalay dadka waa talayaal war birika baa waxdaa qormaya war ninka inta u tagtaan waxuu sheegay waxaa tidhahdaa war nin yahow lagu isticmaalo lagu isticmaalo lagu isticmaaliyo haa kuu haray haa haray had ku xigeen bu kule war ku sii fogaan mayo marxuumkan igu salaama aad baa ii salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.